madaxweena ku xigeenka Jubaland iyo xubnaha wasiirada ah oo hoggaaminaya ayaa xabsi guri looga dhigay saldhig ciidan oo ku yaalla magaalada Mandera ee gobolka NFD. Cabdifataax Muumin Ilkacsi ayaa faahfaahintaaya. Wararka idaacadda Simba ee ka helaysa gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa lagu soo waramaya in halkaasii lagu xiray madaxweena ku xigeenka maamulka Jubaland ee garabka markaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa la sheegay in markiisii hore uu booqasho uu ku tagay qaybo ka mid ah gobolka Gado, isla markaana Axmed Madowe madaxweynaha isdoorta uu halkaa u soo diray si markaasi bulshada ku nool uu kaga helo kalsooni buuxda. Hay'adaha maamulka gobolka Gado ee qaybaha uu ka kooban yahay gobolka Gado maamuladiisa ayaa xiriirada ay wada yeesheen waxaa gabi ahaanba laga mamnuucay in madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Saiid Aadan uu kasoo dego gobolka Gado isla markaana uu kulamo uu halkaasi uu ka bilaabo. Waxaana odayaasha dhaqanka ay sheegeen in markaasi madaxweyne ku-xigeenka uu gabi ahaanba uu soo gelin deegaanada markaasi gobolka Gado, asagoona intaa kadib si markaa magaalada Kismaayo u gaaro uu aaday dhinaca iyo waliba Waqooyi Bari kala Kenya. Mas-uuliyiinta gobolka Gado oo xiriiro kala duwan ay la sameeyeen maamulka degmada ayaa waxa ay sheegeen in markaasi madaxweyne ku-xigeenka lagu xiray Waqooyi Bari dalka Kenya, halkaasina ay sheegeen in xabsi guri uu ka yahay. Waxaa sidaasi Raadi Yasinbe Muqdisho u xaqiijiyay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gado Axmed Bare Sheekh Cabdullaahi, waxaana uu sheegayaa in mas-uulkan uu madaxweyne Axmed Madowe uu soo dirsaday magaalada waa gobolka Gado ay markaasi uu ku xiran yahay isla markaana xabsi guri uu ku yahay Waqooyi Bari dalkaasi Kenya. maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Madowe hagardaamooyinkiisii kama tanaasulin wuxuu soo diray wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha amniga Cabdiraxmaan Cawar iyo nin la yiraahdo Maxamuud Kiido aflaha madaxweyne ku-xigeenkii Jubaland iyo nin kale oo taliyaha ciidamada uu ahaa ee la yiraahdo Jandaal Dhuumaal. Laakiin nasiib darradooda dhammaantoodaba waxaa diiday shacabkii gobolka Gado ee joogay afarta degmacaal waaq balay xaawalluu iyo beelo, waxayna sameeyeen dagaal iyo mudaaharaad ay kaga soo horjeedaan, wayna iscaceliyeen, waxayna joogaan ilaa hadda maqaamka militariga ee Mandera. Walaal, waxaa cabashada loo gudbiyey dadka deegaanka ee Mandera ee Soomaaliyeed ee deriska nahay, waxaana loo sheegay inaysan noqonin awal. Waxaan ogeyn inay ciidamada Kenya ay xoog ku saddex mari jireen, kadibna ay dabadfallo ka geysan jireen gobolka Gado. Laakiin waxaan u sheegnay in hadda ay hoy u noqdeen niman burcad ah oo doonaya inay abaabul qabiil iyo isku dhufasho beeleed ay ka sameeyaan Mandera iyo Ceelwaaq. Arrintaasna aynan naga qabanin walaalaha iyo Soomaaliyeed ee degan Ceelwaaq iyo maxaa la dhihi jiray magaalada Mandera, waynan aqbaleen. Sidaas bayna hoteelada oga ceyriyeen, waxayna hadda ku jiraan kaamka militariga ee Kenya. gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gado Axmed Bare Sheekh Cabdullaahi oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay isla markaana dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay gacanta ay ku soo dhigaan mas-uulkaasi oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubaland Maxamuud Saiid Aadan garabka Axmed Madowe. waxaana ay sheegeen in dhibaatooyin kala duwan ay ka geysteen gobolka Gado isla markaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xirto halka uu ku xiran yahay Cabdirashiid Jaran wasiirkii amniga ee maamulkaasi Jubaland. waxaan soo jeedin lahaa inay nimankaas ay u tanaasulaan shacabkooda iyo dadkoodana ay u turaan kala qaybsanaan iyo dagaal iyo colaadna aysan u abaabulin. dowladda Soomaaliya ee federaalka ee dowladda dhexe ee maantayto inay soo taageeraan Axmed Madowe iyo waxa uu ku jirana ay iskaga tanaasulaan. hadday yeeli waayaanna dowladda waxaan ka codsanaynaa inay soo qabato sida wasiirka amniga ee Jubaland ee hore ay u hayso, kuwaasna ay gacan biraha ugu soo qabato kana qabato bulshada. hadalka markaasi gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gado Axmed Bare Sheekh Cabdullaahi ayaa waxaa ku soo beegmaya xilli tan markii doorasho ay ka dhacday magaalada Kismaayo, isla markaana uu mar labaad uu ku soo laabtay madaxweynaha isdoortay ee maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe ay deegaanada qaar ee Jubaland ay kasoo horjeesteen maamulka haatan talada haya ee uu hoggaanka u hayo Axmed Madowe, iyagoona sheegay in uusan marnaba uusan ahayn mid matala bulshada ku nool deegaanada Jubaland. warar dheeraada ayaa kasoo baxaya meydadka dad la gowracay oo lagu arkay deegaanka Muure ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida uu ku faahfaahinayo warkan wariyaheena Cabdiraxmaan Koronto.
wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku waramay in dadka deegaanka waa deegaanka Muuri lagu arkay meedadka laba nin oo la gowracay. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in meedadka labada nin oo la aqoonsan ilaa haatan markii hurdada laga soo toosay saaka lagu arkay deegaanka, isla markaana dadka ay argagax badan ay ka muujiyeen. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo diiday in warbaahinta codkiisa loo adeegsado ayaa sheegay in saaka ay ku waabariistay meedadka labadaas nin oo qoorta ka go'an, isla markaana weli ilaa haatan aan la ogeyn cidda ka dambeysa falkaasi. Wuxuu sheegay in garanayn sabab ciddii ka dambeysa falkaas, sidoo kalena muuqaalka raggaas uu yahay mid ku cusub dadka deegaanka, maadaama qaar ka mid ah dadka deegaanka ay sheegeen in labada nin ee la gowracay ee qoorta laga gooyey ee deegaanka inta badan aan lagu arki jirin, isla markaana ay yihiin dad deegaanka ku cusub oo meelo kale lagu soo dilay isla markaana lasoo dhigay mid ka mid ah wadooyinka deegaanka Muuri ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, maamulka deegaanka Muuri ee gobolka Shabeellaha Hoose inuu la xiriirna ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan falkan, mana jirto cid ilaa haatan sheegatay mas-uuliyadda falka lagu khaarijiyey labada nin, isla markaana lasoo dhigay deegaanka Muuri ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab oo inta badan saameyn ku leh gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu eedeeyaa inay geystaan falalka noocan oo kale ah, iyadoona dadka qoorta laga gooyo inta badan ay falalkaasi sheegtaan inkastoo warbaahintooda aysan ku baahin. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Muuri, oo ayaa waxaa xiriiray idaacadda Simba ay la sameysay, waxay sheegeen in ilaa haatan ay baaritaano ay wadaan, isla markaana wixii ka soo baxa baaritaanka ay la wadaagi doonaan warbaahinta. Guddiga gurmadka ee magaalada Beledweyne ayaa ku dhawaaqay qaabka gargaar ay u gaarsiinayaan deegaanada go'doonsan ee Al-Shabaab ay maamulaan. Waxaa soo baxaysa cabasho iyo sidoo kale qayladhaan ka imaanaysa dadka deegaanada waqooyi ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay maamulaan Al-Shabaab sida xogta aanu ku helayno. Mas-uuliyiin ka tirsan guddiga gurmadka ayaa xaqiijiyay in ay gurmad gaarsiinayaan deegaanada go'doonsan ee ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana Al-Shabaab ay maamulaan. Guddoomiyaha guddiga gurmadka ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, Sheikh Xuseen Cismaan Cali, oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in maamulka Hirshabeelle, guddiga gurmadka ee heer federaal, iyo sidoo kale maamulka gobolkaba ay ka go'an tahay sidii looga jawaab celin lahaa cabashooyin iyo qeyladhaan ka timid dadka shacabka ah ee qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, siiba deegaanada go'doonsan ee hoostaga magaalada Beledweyne. Marka insha Allah waxaan ku talagalnay inaan farsamo jirino, marka laakiin hadda ma aha oo furtan hadda aan ku wadaahnaa duulaynku baa furta laga xigo. Markaan ka soo noqday ka bacdi ayaan waxaan rumaynaa ku gooyga dare aan haddana aan si farsamaysan oo habaysan in ayagana wax loo siiyo cid laga tagaayo malaha horeyn waa u sheegnay. Laakiin maanta waxaan oguul ah in aan tuulooyinkii aan bilaawnay oo aan gargaarkii haddana insha Allah ay qaybta ku lahaayeen qayb ka mid ah hadda aan maanta gaarsiinay aad yar oo maasanta. Maya hadda meelaha hadda aan sheegayna waa meel ay kooxaan rajiisa iyo diiwaan laba qayb isugu jiraan, qaybna way ka taliyaan oo ayaga ka tali, qaybna hadda waxa waaye waa aan intana ma soo jiraan xaggana ma jiraan. Laakiin markaan isku qabto deegaanadaas insha Allah waxaan jecelnahay annaga hadda shacabkii dadkii dhibaataysnaa noo yimid. Marka insha Allah hadda waxaan ku niri in ayaga wax la siiyo si ay reerkoodii iyo dadkoodii ula noqdaan, maadaama dadkii ay yihiin dad yacni markaa darsi u dhashay reer Hiiraan reer Beledweyne, markaas yacni ma gartay dhibaatana ay hayso insha Allah. Laakiin waa marka aan meelaha annaga dhinacan hadda aan ku wajahnaayo tuulooyinka annaga aan haysana aan kasoo gudubno, kabacda ayagana farsamo in la jibiyo oo wixii imaan kara wixii imaan kara Beledweyne aysa dhibaata ayaga xagga kaga soo gaarin inaan haddana aan kaalmayno ayagana wax siina waa ku qasbana hadii la yiraahdo insha Allah. Wararka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in dadka ku sugan deegaano hoostaga magaalada Beledweyne oo go'doonsan ay wajahayaan xaalad adag, kuwaas oo markan maamulka Hirshabeelle iyo kan gobolka Hiiraan gaarsiiyay baaq ku aadan in ay wajahayaan xaalad nololeed oo adag. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay warar ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeel waa gobolka Jubbada Hoose, isla markaana dhaca galbeedka magaalada Kismaayo ee gobolkaasi. Wararka laga helayo deegaano hoostaga ama tuulooyin hoostaga deegaanka Buula Xaaji ayaa ku soo waramayeen ciidamada Jubbaland ay maanta la wareegeen deegaano hor loo Shabaabka oo ay saldhigyo ku lahaayeen.
afayeenka wasaaradda amniga ayaa xaqiijiyey in galbeedka iyo gudaha magaalada Kismaayo ay ka dhaceen howlgallo ballaaran oo sida uu sheegay lagu bartilmaameedsaday loogana hortagay khatar ay wajahi lahaayeen shacabka magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay in deegaanada galbeed ee gobolka Jubbada Hoose in maanta mar kale ciidamadu ay weerareen deegaanno horle islamarkaana halkaas ay ku qabteen sida uu yiri saanad ciidan iyo sidoo kale deegaanno horle oo shabaabku ay maamulayeen. Afayeenka ayaa intaasi raaciyay in gudaha magaalada Kismaayo iyo duleedkeedaba looga hortagay weeraro shabaabku ay doonayeen inay ka fuliyaan gudaha magaalada Kismaayo, kuwaas oo ahaa qaraxyo ay doonayeen in xarumaha dowladda ay ku weeraraan. Waxa uu sheegay in laamaha amniga weli ay ku hawlan yihiin baarista, isla markaana ay doonayaan in ay gacanta ku soo dhigaan sida uu yiri dad kale oo lagu tuhunsan yahay inay qayb ka yihiin falalka amni darro ee la qorsheeyay inay ka dhacaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragti kala duwan ka bixiyay heshiiskii dhex maray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynaha talada haya Cabdi Fitaax Muumin Elkacase oo dadka Muqdisho soo dhex maray ayaa aragtidooda soo aruuriyay. Kadib markii saacadihii la soo dhaafay ee kulamo Muqdisho ay ku yeesheen madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaa oo ay markaasi ku yeesheen qodobo gaara ilaa 6 qodob, ayaa aragtidooda waxaa ka dhiibtay qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inay aad u soo dhaweynayaan heshiiskaas ay wada gaareen madaxdii hore, iyagoona sheegay in muhiim ay tahay inay wada heshiiyaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda talada hadda dalka haysa. Waxaana ay madaxweynaha iyo waliba madaxweyneyaashii hore oo kale ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo waliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay u sheegeen in looga baahan yahay in mar walba heshiis ay wada gaaraan. maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaabihii laga wada hadlay oo heshiiska lagu gaaray ayaa waxaa ka mid ahaa in hal meel loogu soo wada jeesto la dagaalanka dagaalyahanada Al-Shabaab. Runtii waxaad u maleysaa walaal marka hore in xaaladii baryahan kacsaneed siyaasadda Soomaaliya oo cirki isku shareereysay baryahani dambe in ay degtay markii ay kulankii shalay ee wada yeesheen madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha iminka hadda xilka hayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa arrin aad u wanaagsan, waana loo baahan yahay in kulamadani kale ama kulamo noocaani oo kale ah inay dhacaan, ee qabsoomaan, in laga wada hadlo mar walba xaaladda guud ee Soomaaliya iyo khilaafyo soo dhexgalo mararka qaar maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Marka aad baan usoo dhaweynaya, waa mahadsanta walaal. Assalaamu alaykum, nigaa igoo sumee ala abshiir, waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Runtii aad ugu faraxsanahay shirkii shalay dhex maray madaxweynayaashii hore iyo madaxdaadu dalka hayaan, waayo muhiim ayuu noo ahaa, waayo sababtoo ah 7 sano ayaa dagaalku soo jeebnay in hadeetan wadankii soo korayo oo wadankii sidii hore ka roonaanay la dhaho dagaal siyaasadeed ay gadaal ugu noqonayna musuurta galayso. Runtii aada ugu faraxsanaa, waan soo dhaweynaynaa waxyaabo badan aa laga hadlay doorashooyinka ay ka mid yihiin, amniga uu ka mid yahay. Runtii waxaa rajaynayaa inuu guul ku soo dhammaado insha allah, kheyrna allaha ka dhiigo mahadsanidiin. Magaceygu waa Jamiil Cabdillaahi Cali, kana mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Xaqiiqda aad baan usoo dhaweynaya heshiiska dhex maray madaxweynayaashii hore ee dalka iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaan rajaynayaa inay abuuri doonto jawi siyaasadeed oo cusub oo dalkan ka hirgala, maadaama bilooyinkii ugu dambeeyay ee taagnay isbeddel siyaasadeed u dhexeeyay mucaaradka iyo madaxda dowladda. Waxaan rajaynayaa in uu guul horseedana dalkeena. Xaqiiqatan arrimihii laga hadlay waxay ahaayeen arrimo aad u muhiim ah, sida doorashooyinka oo kale. Waxaa kaloo laga wada hadlay amniga dalka. Waxaan rajaynayaa in si wadajir u wada shaqeyn doonaan, iyagoo qof walba danihii siyaasadeed ka raacanayana danta ummadda laga eegi doono. Mahadsanidiin. Shalay ayay ahayd markii magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, ay kulan ay ku yeesheen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona sidoo kale kulanka uu qayb ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaana lagu heshiiyey qodobo gaara ilaa 6 qodob, ayna qayb ka ahaayeen in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo iyo in cadaadiska laga daayo siyaasiyiinta xilalka haysa. Waxaana sidoo kale madaxa xisbiyada qaran oo iyaguna xalay shir jaraa'id ay qabteen ay ku sheegeen in madaxweynihii hore ama madaxweynaha Soomaaliya uu ka garaab yeelay
safaradii uu ku kala bixi lahaa magaalada muqdisho isla markaana ay ku kala jeedeen madaxdii hore marna ay ku sii jeedeen kismaayo marna ay ku sii jeedeen magaalada beledweyne in uu madaxweyne farmaajo uu ka garaabay dowladda federaalka iyo sidoo kale mucaaradka ayaa la sheegay in ay gaareen heshiis midkoodna qodobada ka midka ah ee lagu heshiiyey uunan awood u lahayn inuu fuliyo hani maxamed cabdi ayaa faahfaahinaysa iyadoo mudan muran xoogan uu ka taagan yahay in doorasho ay ka qabsoomto dalka Soomaaliya kalana muran uu xoogan markaas uu ka taagan yahay nooca doorashada Soomaaliya ay ka dhici doonta marka la gaaro 2021 ayaa waxaa heshiis gaaray hoggaanka madasha ay ku mideysan yihiin xisbiga mucaaradka ee dalka ka jira iyo dowladda federaalka Soomaaliya in noocyada doorashada dalka ka dhacayso ay go'aaminayaan dowladda federaalka maamul goboleedyada iyo sidoo kale saamiliyada siyaasadeed waxaana la sheegay in dhammaan dhinacyada qodobada ay ku heshiinayaan uuna midkood uusan awood u lahayn dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka dalka ka jira fulintooda ama hirgelintooda taasi oo keentay heshiis la'aanta aan baarlamaanka lala haysan xildhibaan maxamed cumar dalxa oo ka tirsan golaha shacabka soomaaliyeed oo la hadlay idaacadda simba ayaa waxa ugu baaqay dhinacyada ku hoolan ka hadalka doorashooyinka ka dhacaysa dalka soomaaliya in ay fargelin lagu sameynin hay-adaha awoodda u leh noocyada doorashada ee dalka ka dhacaysa iyo go'aamada ama markaasi ay aaminayaan waxa uuna sheegay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ee doorashooyinka qaran ee Soomaaliya in ay soo diyaarinayaan sharciga iyo qaabka doorashada ay u dhaceyso isla markaana baarlamaanku ay meelmariyaan ama ay diidaan waxa way in dadka badi ay safar dhacaan oo laga murmo bannaanka oo aan waxa jirin waxay la mid tahay un markab ee soo saaran xawaash oo aan isagoo aan dakadii ku soo xiranin oo carftiisii baase la isku dagaalay oo la yiri baase barka siyaasadii yimaado waxa waaye carfintiisa iyo xawaashkiisa waxaa baartay maamulayo maartay hebel iyo hebel iyo ama kambaniga iyo kambaniga oo kadibna wixii inay imaan doonaan nabad ku imaan doonaan in kalaba aan la ogeyn oo doodka dhalatay oo kala daa marka wax badan ba marka dadka soomaaliyeed iyo jiilka cusub ay u baahan yihiin doorasho culayskay leedahay sida ay hadda iyo xilliga iyo waqtiga kan iyo waxa maanta xaalad dalka aan ognahay oo lagu wada sugan yahay in aada maaragtay looga fiirsado oo aada maaragtay loogu dabagalo magaca loo bixiyey aanan ahayn wejigeedana ay ujeedo badan keliya maaragtay intay keento dara berina maaragtay wax kasii duwan wixii la filayay ay ahaadaan laakiin ilaahay waxaan rajaynaynaa waxuna heshiis lagu yahay oo wanaagsan ummadda soomaaliyeedan ugu jirto oo siyaasiga siduu rabo keliya aanan la fiirinin inay noo maaragtay timaado sidii waddankan ay dhibka haysa looga bixi lahaana ay u noqoto guddi hadalka xildhibaan dalxa ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu heshiis la gaaray madaxweynayaashii hore ee dalka iyadoona markaasi qodobo ay ka mid ahaayeen doorashooyinka ka dhacaysa dalka Soomaaliya cidda go'aaminaysa iyo qodobo kale ay isku afgarteen madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in caqabadii ugu weynayd ay waqtigan haysato maamul goboleedka Jubbaland waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay cunaqabateyn dheeri ah ku soo rogtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo madaxweyne Axmed Madobe oo maanta kulan la qaatay howlwadeenada garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa shaaciyay dhibaatooyinka dowladda federaalku ay weli ku hayso iyo sida Jubbaland ay doonayso in ay ula tacaasho waxa uu sheegay in howlwadeenada garoonka diyaaradaha looga baahan yahay in ay la yimaadaan qorshayaal Jubbaland ay kaga badbaadi karto cunaqabateynta iyo dagaalka dhinacyada kala duwan leh ee dowladdu ay Jubbaland kula jirta sida uu yiri in fact waan idin ka mahadcelinayaa shaqadiina waan qalabkana waan idin ka sugeynaa waan rajeynayaa sanadka 2020 in arrinta garoomada isku xidhnaanshoodan wax iska bedeli doonaan garoonka sayid maxamed cali xasanna kamidna la danaynaynin oo maanta qofka muwaadinka soomaaliga ah ee in ka yar half an hour nusaac ka yar u soconaya dhoobli oo gurigiisi uu yahay ama maamada xanuunsanaysa expaya inta u kala soconaysay inay 4 saacadood iyo bar rooda soo qaadato oo laga yaabo mararka qaar ku intay diyaaradi ka tagto inay degto oo magaalada xamar oo markaa ayna dan kale qofkii uu gudbo waan ka xumahay taasna mas'uuliyadeeda
waxaan rajaynayaa baarlamaankuna inay su-aalahaas ay weydiinayeen mas-uuliyiin ayna u baahan tahay ciqaab wadareed u baahan in jawaab loo helo. Waa ciqaab wadareed bulshada intaa le-eg, dhibaatada intaa le-eg loo geysanayay. Mas-uuliyad sidaa buu qofku ku sheeganayaa ciqaab wadareedka intaa le-eg ee saacadaha intaa le-eg lagu qaadanayay. Waa wax mustaqbalka laga xisaabtami doono, taariikhdana geli doonta. Waxaan rajaynayaa, waxaan rabaa inaad ka diyaarisaan riboot qoraala. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo looga baahan yahay in ay diyaariyaan dacwad ka dhanaa dhinaca dowladda federaalka loo gudbiyo howlwadeennada kala duwan ee dhinacyada hay-adaha sharci dejinta iyo sidoo kale kuwa fulinta ee ku shaqada leh, sida uu yiri howlaha lagu guuldareystay in dowladdu ay wax ka qabato. Waxa uu soo hadal qaaday in baarlamaanka iyo sidoo kale xukuumadda madaxweynaha uu ka yahay ay dadaal badan ku bixinayaan sidii loo badbaadin lahaa bulshada Jubbaland, oo uu sheegay markan in ay wajahayaan cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhanka dowladda dhexe. Halka warka doorada tan oo idan kaga imaanaya waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho, iminkana wararka dibadda. Dowladda Raashiya ayaa lagu eedeeyay duqeymo dheeraad ah oo lagu dilay dad shacab ah isla markaana ka dhacay gobolka Idlib ee dalka Syria. Ugu yaraan 22 ruux oo shacab ah ayaa la xaqiijiyay in ciidamada militariga ee dalka Raashiya ay bartilmaameedsadeen isla markaana goobahooda iyo guryahooda ay madaafiic ugu geeyeen. Xogta la helayo ayaa tilmaamaysa in dadka dhintay ay ku jiraan dumar iyo caruur, kuwaas oo madaafiic lagu garaacay. Kooxaha dhinaca caafimaadka ee fadhigoodu yahay dalka Britain ayaa sheegay in gantaalada ridada dheer ay ahaayeen kuwa saacado badan ku hoobanayay goobada shacab ah ay degan yihiin oo ku yaalla gobolkaas dhacaha waqooyi galbeed ee dalka Syria. Ugu dambeyntiina, dowladda Mareykanka ayaa beenisay in ciidamo dheeraad ah ay u sii daabulayso dalka Koonfur Kuuriya. Xogayaha difaaca ee dalka Mareykanka Mike Asper ayaa waxa uu xaqiijiyay in ciidanka Ameerikaanku aynan haba yaraatee wax dhaqdhaqaaq ah aynan ka wadin gudaha dalka Koonfur Kuuriya, sababa la xiriira eedaynta ka timid xukuumadda Pyongyang ee waqooyiga Kuuriya. Ayuu sheegay in haba yaraatee aynan jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo Mareykanku uu ka soo cusboonaysiiyey gudaha dalka Koonfur Kuuriya. Warbaahinta Koonfur Kuuriya ayaa baahisay in Washington ay xoogga saarayso sidii loo xaqiijin lahaa nabadgelyada gacanka Kuuriya, isla markaana aynan jirin wax military oo taageero military ah oo la garab taagan tahay xukuumadda Seoul ee ka dhisan Koonfur Kuuriya. Xukuumadda Pyongyang ee waqooyiga Kuuriya ayaa waxa ay sheegtay in Mareykanku uu u sii daabulayo gudaha waddanka Koonfur Kuuriya ciidan dheeraad ah, kuwaas oo qatar ku ah amniga waddankani la deriska ah Koonfur Kuuriya ee North Korea. Waxaana taasi ay abuurtay in cabsi weyn laga qaaday in xukuumadda Pyongyang ay isku daydo inay isticmaasho gantaalada ridada dheer iyo sidoo kale hubkeeda nukleerka ee horumarinta ay ku sameynayso, sababa la xiriira cabsida military ee ka imaanaysa dalka deriska la'aa.